هيدا أكشن إيرو كدو ليسا كقيم قادة شدا عدر كوفي 19 أيا سوك أرسي سي كونتون تاقي ونوع فلاحالك مسؤولين تقوبل كياد دقمدا القبيل أي كونتون كان تاقي ولو قيبين تونو دقموين كقوبل كهوسي مادا أيا وعا كقو دوما إسلامر كان كاد لأي برصاب كقوبل كقبيل أي يدوق دقمدا قبلي وسي ودا تشيرا وقوم هاد عليا هيدا أكشن إيد وعلى بكرة شقيسة قبل كالجبيل رمها بلشدة For Faction Aid Somaliland, I want to thank and congratulate the government of Somaliland for the efforts they have made so far to limit the spread of coronavirus in Somaliland. If you look at what is happening across the world, it's a very big success. Up to now, we only have 6 cases. It's due to the collective effort of everybody to help to support the government to achieve that one. But I still think we should not be complacent because our number is very small. That is why Action Aid is collaborating with the government of Gabile region to actually provide these 50 hand washing stations plus soap and supply of water for 2 months to see how we can encourage people to adopt this practice of washing hands. Washing hands is not the only way to stop the spread of corona, but it's one of the most important ways to stop the spread of coronavirus. And we believe that with this little intervention, which is definitely not enough if you look at the size of the whole region, we're calling on more other organizations to come on board and support the government so that we can be able to definitely stop the spread of coronavirus in this country. I thank the Action Aid or in naga caawisay qalabkii farxalka oo ka kooban cotton tangi oo kuwii lagu farxalanayay iyo 425 mid oo saabuun oo kartoono laga dhigayo goobaha farxalka la dul dhigayo oo muddo ku filan ilaa 2 bilood ah. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay'adda Action Aid oo hawsha gobolka ugu deeqday si ay uga qayb qaadato xanuunkan COVID-19 ka hortagiisa. Hay'ad ahaan aad baan ugu mahadcelinayaa inay noqoto hay'addii koowaad ee waxa weeyaan ka soo jawaabta gobol ahaan ka soo jawaabta dadaalada socda. Tanna waxaan u arkaa inay horumarin tahay. Waxaan ka filaynaa rajaynaa hadda la ka dhigayo in waxa weeyaan ay dadaalka xagga ka sii wada doonaan iyaga iyo waxa weeyaan intii kale waxa weeyaan danaynaysa in waxa weeyaan maadaama gobolku muhiimad gaar ah leeyahay oo uu xuduud ballaaran u leeyahay wadamada jaarka sida Itoobiya iyo waxa weeyaan gaadiidka ka yimaada waxa weeyaan Jabuuti laftoodu ay degmooyinka gobolka barkood soo maraan waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan in fiiro gaar ah waxa weeyaan aynu yeelan doono aynu si wada jira haddii la ka dhigo aynu hawshan aynu u geli doono qalabkii farxalka hay'adda Action Aid. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Action Aid oo ah hay'ad gobolka muddo badan ka soo shaqeynaysay oo aan ku cusbayn isla markaana waxyaalo fara badan ka qaban jirtay awalba gobolka iyo arrimihiisa nagala shaqeyn jirtay hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba. Runtii aanu aad iyo aad ugu mahadcelinayno inay maantana noqoto hay'addii ugu horreysay ee naga caawisa ama nagala shaqeysa dadaalka aynu ugu jirno ka hortaga xanuunkan COVID-19 gobol ahaan. Marka aad iyo aad baan hay'adda ugu mahadcelinaynaa. Wax weyn bay ka tari doontaa ka hortaga xanuunkan COVID-19 ee gobolka iyo howlihiisa aynu ka wadno kontanka xabo ee farxalka ah oo ah kuwii lagu farxalinayay lugaha oo runtii si casri ah loo soo diyaariyey isla markaana wata qalabkoodii oo ay hay'addu soo raacisay hadday tahay saabuuntii iyo hadday tahay biyihiiba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa dadweynaha reer Gabeelay iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay uga faa'iidaystaan saa uga taxadiraan xanuunka iyo faafitaankiisa hadday tahay ilaalintooda iyo hadday tahay in biyihii iyo wixii saabuuntii iyo wixii looga baahnaa ay dadku isticmaali lahaayeen si joogta loo helo. Anagu ka degma ahaan runtii waanu ballan qaadanaa insha Allah mas-uuliyadda waxaa leh waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo awalba gacanta ku sii haysay oo waday iminkana 10 taangi ee degmada loogu talagalay iyagaa ka mas-uula insha Allahu tacaala inay u shaqeeyaan sidii loogu talagalay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid runtii oo sidaa uu maayar ku xusay in badan la soo shaqeynaysay gobolkan wax badanna runtii gobolka kala shaqeyn jirtay maantana noqotay hay'addii koowaad arrintan inagu cusub ee corona viruska ka soo gurmatay oo inoo keentay halkii ugu muhiimsanay. Corona virusku ma laha hadda waba la yiriya farxasha uun farxalkii oo casriya oo isaga laftiisu ka qayb qaadanaya muxuu ahaayey caafimaadka oo aan gacan lagu taabanaynin
إنجنير كي هاي ديش كمان يجي سمينا رنتي أدوق ما هتسني هاي أيه نوع كنن خمطن حبو يا سابون تودي أو مدلل ما بالوضع على إيه إيه ما تهيت ده إنه كلا وريج إنا خمط كا حبو وحنو قيبنا إن لحد الدقمو قبل كا إيه إيه كلا بعيد وحن كدر داري إن قدوم ياش الدقمو ينكا يا مسؤولين تعافي ما تك الدقمو ينكا ألعاب تاسي إنه يفيد شجع جارسيان ومحو هاي كفا إيدستان ومد وقف إيديان waxaa farxadno ah in hay'adda action aid oo runtii sida la sheegay gobolka muddo badan ka soo shaqeynaysay ee maantana aanu kala wareegnay baahiyihii aanu u codsanay ee runtii aanu u dirnay hay'adaha cidii ugu soo horeysay ka soo jawaabtana ay noqotay hay'adda action aid runtii gobolka si dhow iyo si dheerba way la shaqeysaa baahiyan soo kordhay marka covid-19 kuna wuxuu qayb ka yahay uun saameynta caalamka dhan ku yeeshay xanuunkani ayuun bay baahideeda iyo dareenkeeda runtii nooga soo jawaabeen marka iyagana waa naga mahadcelinaynaa halkan waxaanu ka gudoonay maanta konton tangi oo ah noocii farxalka ahaa iyo saabuuntoodii iyo biyihii runtii iyagana lagu shubayay oo runtii aanu qaybin doono lixda degmo ee gobolku ka kooban yahay oo aanu mid walba ku wareejin doono dowladaha hoose gudoomiyashoodu anaguna aanu ku dabageli doono in hawshaasi sidoodii ay u socotay in la ilaaliyo tangigii in la ilaaliyo saabuuntiisii iyo in la ilaaliyo biyihiisii intaba mas-uuliyadda waxa qaadaya oo aan ku amray waa Muuse Xuseen Xasan Zomnews gobolka Gabeelay.